حياتي عمري وروحي فداكي انتي حبي وحناني Don't give up on us حياتي عمري وروحي فداكي انتي حبي وحناني Don't give up on us السلام عليكم اصحابي وني سلامي سيتي حالتني كمرمان وادي في ان الحمد لله ايواني يومر كلا سولابتم وقال عصب ايدي ومدا اي فيديو كلا عصب سودا بعدا ما انتو حايدي ودا موني روتين او قروه هو اقصبين ان شاء الله ادي قراء ذا كدبوا ان شاء الله سودا بعدا اي قل كانوا بيدين قل قبلها واي روتين سقيرو او هوش ادون كل خبان عام فانتين ما دام انا ان كبدا بضان عانان هوش والك الخفص دا فانتين تاستيتا قروه هو هو المو قبان يسد بلاكي انا اسقجع لستي ما دام ان فيديو دو واي حالتهي hoosh adoon kala qawaa saxaabta gabdhaha ma faantay marka waxa ka soo dhabaada gabdho video waxa idin ka xusreen laagtino saartiin noona sharigreesiin wad ma santii dhamaantii sida quruxda badan ay daawatiin ay taagirtiin aad ma santii saxaabe video laagno saara noona sharigreeya aad ma santii maanta waxa idin madawadi sheeg money routine ama daily routine guruhu wax la qabtaan nala soo wadaaga insha Allah waxaa waxaad ka codsanaa in video sheen last 13 last wad ku yareysiin horti been ilaa afiidad galact isarto ku maasantii dhamaantii nasuurkin ilaa idin barakeeyo dad badan laa isaro ee laakiin inta ku taaban inta la tuqo saarat ismana bliis waxaad ka codsanaa in last isartiin last aan dirgelin lay taa video gina geeshay moojine marka isar maanta waxaan idin wadaa ee routine guru hooyo ama daily routine waaye faantiina waxa Allah tabaraka soo dhabada waa ka saay aniga xarba in update naqdo idinkan update taagirtiin oryaalaya korno qaaday insha Allah waa ka saashale video waxa aad ka soo tursiday eelanka oo saaray gabdhaha gabdha qaar wax baa online ma ku bartaa online la ku bartay waxa saasa saad ku jawaabay ee isku baa soo qaato wifi qolka wifi la siina faanti mashaatir la isku biiga ee jabi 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 marka kabda qara su'aal shar video soo dhiga dhayn abay online ma ku bartay eelanka ha online la ku bartay walaa qafna miyaga jooyeen faanti group ayaan horumar ku jiray ee wa ka caajis ana caajis ma hayso dad si wada lahay waxa way hokora oo ka ilaa eelan si fiican oo barlaa faanti caajiska adduunka kadi qoraxda adduunka ayaa inta xamar ku leela qoraxdana ku leela ku dhay markaa alxamdulillaah ilaahayna macna sii waaye waqasa waska ajmandi wada lahay bilowinka si fiican oo barlaan faanti laakiin hadda go'aansade mar wax ma ka qaban su'aadi aa markaas hada maskaxdeedu taamta ay qabatan faanti marka halka uu jeediin dhaqalka gabdhaha qolkaaneeti saddex gabdhooda kala saxdaan ee aad aanan la saxana maadaama indhu tahay ee xasdahay ilmaha qadaal dibka saar la kirnaayo ilmaha qolka saxanaayo marka waxa waa ilmaha yar ilmaha marina xaroon inaan qolkan saxiya qodana aan la saxdo aa ku hubsado hordadan faanti qolka soo nadiif sida dhalada dhagal ka soo dhigay qashar toorkala kadib masha qadaal saar qadada baris waa baahay kanu tan qadada kuma jiray sida karsan faanti ee kamaraalka dawada wadu waay marka xaalada maanta rutina duu waay walaalay macaane uu qaado ma jirto kadib meesha waxa saaran hilib ku haysmeesay hilib clean oo sawalto wada gadiye ee taawo weyn soo qaaday hilib kasto in la shiil xabaj lagu daro basli aan faantay oo basli ah xogaal gaduudiyo iskarabaadil gudu hilib macaan qasama marka leentu ka bixisay xawaaj iyo ku dartaa ku dhahay laakiin aabe kamerada hawa gacanta lagu hayaa faanti meel mar sunno mar hawa taleefanka dimbadan daran faanti marka waa ka saax weeshiilo sahilibka maasha Allah tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin ma routine kuru hayaa soo dooye hada ke video karwaadi ka haa kuru way routine kale ee video hin noqdana shaal routine hisa badan waa kaas kaalas karag hadoo jeedin hilka mashan uu shiilaa wal iska daba wala bu soo gudud kadib isku soo laabanayna hadaba kana uu soo gudud masha Allah tabarakallah kaalis qara ku soo baxay da qeyl muqashin uu qaata ilmi haydi uu maanta faantin labad gabdhood riska ay dibooyin marka waa kaasa asxaabey codka waa kala gooyay marka hilka mashan uu shiilaa waa hilib xabaay adii qal umteena faant wal gududina kadib mashan qara lagu jiroba
قراه آيات حمر رقيس الحمد لله رب العالمين إلينا معنسي والحمد لله قراها سأجيدين هالدور وقصهر لبدور قرواوين ومعان بدون قراه مركو وصوب حسينها معنا وصوب حبناك إيمانا محا معاني لكن مركي حوق لقصوب حينا لعكار أقصب حسين لسد وحكا قرار بدن ومن ذو حاكي نهي نهلهين لكن قراه مركي رقيس تحي وبناك اسكب بحاق لوحكا معان بدون له وانا رقيس وانا معايا مركو قاري هنا ما أركيس دفع عندي حوا قح قرار لأركي قالي سيد أفر دورشن دور أغصب عنا مد يريسكو هذا مد وين أهلي بركسو هلا ما هالدولر الحمد لله رب العالمين مربع أنا قدي حير حمر لنا وحبا نوصوكو هذا إسبانديس إيويلي مقوين خطو قدار الحمد لله قدار ويتها لكن سو مركي لقاري إله أمركيس هاي مركي سون لقارة ماركتي وحانا نسخقو عام فانتي مرك الحمد لله إلهي نمعني سيواي واكاسا قراه إلمها لو بحينو واي إلمها يرم فانتي سيدلو جرو إله حالكي سؤكي هاي فانتي إلمها يرى لسينام كدب قدم كلمها لسيو عبيه لسيو كدب أنا يقبلها قضية فانتي أنا يقبلها مروا قضيينا قروه البقوصو مالنا سيدا سواي مركي قبلها وذا قضيان ee halay ee macallamanka ciidda wada qadiyeen ee gabdhaha u dambeeyay maadi mara qaraasan anaga dhan markii aab oo la siiyo aabi iglish la siiyo ee ilmaha la siiyo kadib anaga tartiibkeen iska dukaan soo qabsanayna qadina dhacal isku seenay maadi priskeen haasta ku subaxay alxamdulillah rabbil alamin marka saxaabey gabgabadii videoga soo kaarnay hadaab inta ila soo gaarta videoga laak no sar noona share gree waad maasantii dhamaantii sida quruxda badan ee daawatiin waxa la dhayn lahay fi amanillah bye bye.